لغو حملة كن قد ولي قالها وذكرت كنت نبيني guda jirna barnaamijkeeni aynu ku eegney doorashadii madaxtooyo ee 13kii November aynu guda galay ama codkeena aynu dhiibanay isla markaasina maalintii shalay ahayd lagu dhawaaqay in xisbiga kulmiye murashaxiintiisu ay heleen codadkii aqlabiyada shacabiga Soomaaliland 15 salaadintaasi wax garadkaasi iyo siyaasiyinta iyo ganacsatada aqoonyahanka kale ee dawdiye barnaamijkan uu idin kulmiyay waxaynu ka dhahanay amaba aynu ka qaadanay talooyin tilmaamo iyo sida ay Soomaaliland doorashadani ay macna ugu sameyn karto marka loo eego fikrada iyo aragtida dadweynaha iyo adduunkaba waxa kale oo dawdayaal dadkaasi amaba dadkaasi aanu ka soo xulanay bulshada Soomaaliland ay ku nool magaalada Hargeysa aanu ka qaadanay kalmadda ay u dirayaan dhammaanba xisbiyada kale ee aan guuleysan iyo shacabigeena kale ee taageersana in ay u iftiimiyaan in guud ahaanba guushu ay tahay tan Soomaaliland Ismaaciil Maxamed Xirsi waxa uu ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee reer Soomaaliland isla markaasina ka mid ah ganacsatada dalka tabac fara badan soo galiyay dhaqaalaha faraha badan oo horay waxaanu ku booqanay xafiiska shirkadda weyn ee keento shidaalka ee Sun Petroleum waxaana ugu horeyn aan Ismaaciil weydiinay bal hadda tan iyo intii doorashadu ay dhacday jawiga iyo xaaladii shalay isbedeshay wixii ka horeeyay jawi ahaan sidee ayaad u arkaysay maxaa sayid ku mudnaa ee ugu weynaa bismillaah wa salaatu salaamu ala rasuulillaah alhamdulillaah horta marka hore waxa ugu weynaa anaga iyo dadka ba ku mudna ganacsato ahaan dad ahaan noocay u tahayba waxay ahayd amaanka oo in doorashada la gelayo ay ku dhacdo si amaan ah amaanka ka gudaha iyo ka dibadda labaduba ay adkaadaan runtii waa muuqatay si fiican oo aad u fiican bay doorashadu ugu dhacday si amaan ah hadii la eego dadweynaha hadii la eego ciidamada hadii la eego xukuumadda iyo xisbiyada tartamayay oo dhamaantood ay ka muuqatay xajalo fara badan laakiin raagitaankii kulli dadku ma jeclaysanaynin oo raagay go'aanku taas baqdin badan bay lahayd hadii si raagto ama raagitaankaas cabsi badan baa laga qabay dhanka amaanka iyo in wax khilaafaan ama dhibaatooyin dhacaan kasi badan waxyaalaha dhacay runtii baqdintii laga qabay markii lagu dhawaaqay alxamdulillaah way fiican tahay waxyaalaha dhacayna waa ka kooban yihiin waxyaalihii baqdinta dadka qaarkood qabeen alxamdulillaahi rabbil caalamiin ammaankaas oo ay wax waliba ku xidhan yihiin hadday cibaado tahay hadday shaqo tahay hadii ay wax walba ay ku xidhan yihiin oo nolosha ka mid ah ayaa baqdinta ugu badani ahayd Ismaaciil waxaan ku weydiin lahaa jawigu shalay tolo wuu isbedelay go'aankii baa la soo saaray sidee doonto waa ha u dhacdo waxa hambaliyeeyey xalay tolo xisbiyada labadii xisbiba way hambaliyeeyeen badi salaadiintii waa hadashay ganacsatadii oo nagan maanta la kulanay marka laga yimaado jawigii hore jawiga aynu galay iyo doorashada Muuse Biixi ama waa xisbiga kulmiye adigu fikir ahaan maxaa Ismaaciil ahaan aad ka qabtaa fakar ahaan waxaan ka qabaa runtii in uu yahay chance wanaagsan oo Soomaaliland ay heshay runtii saasaan aaminsanahay rajo fiican oo aan runtii ka qabaa madaxweynaha cusub ee la doortay inuu wax fara badan oo markii hore yaalay wax badan ka bedeli doono rajo badan oo kalena runtii waan ka qabaa shakhsiyan marka aan eego isaga iyo runtii kalsoonida faraha badan ee uu helay lafteeda waxaan is leeyahay in go'aamadiisa iyo waxyaalaha uu qabanayo ay wax weyn ka qayb qaadan doonto rajo fiican baan qabaa madama wax garadka iyo ganacsatada iyo dadka dalka u duundaloola tahay
waxa ku muuqan kara baahiyo maanta u baahan in madaxweynaha farta loogu fiiqo la yiraahdo ee madaxweynaha halkaas waxay u baahan tahay in la daboolo halka galdaloola ka jirta tala ahaan een waxaanu anagu maadaama shacabiga inay kugu siineyna talo in halka ay halka aad culays ka saarto maxaa adiga Ismaaciil ahaan ku muuqda kulli laba shay ba aniga aad iigu mudan shayga koowaad waxa weeyaan in dawlad runtii amarkeedu iyo kala dambeynteedu ay aad u fiican tahay aad u sarreyso in uu madaxweynaha cusub sameeyo aad bay iigu mudan tahay oo runtii haybad fiican yeelata iyo kala dambeyn fiican qodobka labaad waxa bariha dambe aad inoogu badnaa waxa la yiraahdo madax dhaqameed iyo reero iyo waxyaalo fara badan oo miidiyada siiba aad loogu isticmaalayo taana waxaan isleeyahay waxaa muhiima in madaxweynaha cusubi waqtigiisa uu aada uga faa'iidaysto oo uu ku soo dabaalo xadka looga baahan yahay in lagu dabaalo xaaladahan oo kale markaynu galo laga soo bilaabo doorashooyinka dimuqraadiga markay bilaabmeen oo doorashadii madaxtooyee ugu horeysay 2003 ahayd ilaa 2019 dalka rabi ahaan naxariistay waxaa jiray golo guurtii oo wax weyn ka qaban jiray oo go'aamadoodu socon jireen muddadii hawshani socotay ama khilaafkii xisbiyada iyo commissionku ay socotay ma jirin golo guurti oo soo dhexgalay ama macna badan ka dhex sameeyayba een odayaashii een dhexdhexaadintoodii een arintaas oo kale ma la oran karaa maanta qaranka way banaantahay oo odayaa golahii guurtida isbeddel baa ku yimid xagga ah dadkii ku sugnaa meesha horta waxa jirta Soomaaliland markay doorashooyinkii xeelan laga hadlayo waxa laga yaabaa dadka oo dhan ishooda inay hayso doorashada madaxweynaha oo laga yaabaa in qofka booska labaad ama saddexaad dalka ka jooga isagu tiisa aanu eegin had iyo goor uu ceebeeyo ama uu maago booska madaxweynaha iyo kordhintiisa iyo tartankiisa iyo xeelan la halmaala runtii dalka waxaa looga baahan yahay in ay isbeddel ku yimaado mar walba hadday tahay golayaasha qaranka iyo hadday tahay golayaasha dowladaha hoose intaba aad iyo aad bay u fiican tahay waana fiican tahay hadii goor meelaha dhalinyaro ka soo baxaan in la tilmaamo waxa filayay kulli golaha tilmaantay ee guurtida wuxuu ahaa golo runtii miisaan badan badan dalka ku leh waana filayaa weli inuu haysto sharci ahaana booska uu kaga qoran yahay sharciga dalka iyo sida kale odayaal badan waxtar ah ama xaqoona ama samatali sababa ku badna rag badan baa geeriyooday allahu naxariisto oo raggii lagu bilaabaya ama intoodii badnayd waabay ka baxday kolleyba dee beddelka ka imanaya iyo waxa kolley cidda daba maraysa dib u eegis waa u baahan yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaan iyo runtii waxyaalo fara badan baa lagu xusan karaa dhanka ganacsiga hadii la eego in furfurista uu ku sameeyay waxyaalihii runtii ama dekada ama haamaha ama barnaamijyada la midka ah runtii waxaa muuqata in ay isbeddel weyn ahayd isbeddelkaas dhinacyo fara badan baa laga geli karaa waana rabin hadda inaan galo waa se xasuus aada u fiican waxaa kaloo lagu xusan karaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay dekolliba maamulka Soomaaliland inuu dhinacyadiisa sidii hore si ka badan uu maamulkiisa u wada gaaray maanta waxaan filayaa codayntu dee dhul badan oo aanay hore uga dhici jirin ee hadda kowgu tahay ama meelo ay daciif ku ahayd bay maanta ku xoog badan tahay waxyaalo lagu xusan karay ka mid tahay runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale way gabagabadii shacabiga Soomaaliland ee ganacsatada aad u tihiin ee aad dhaqaalaha ka heshaan ee aad badeecadahay u baahan yihiin aad u heshaan waxaa laga yaabaa Ismaaciilow in xafiidlankii ololaha siyaasadeed dadkii qaarkood bulshada qaarkood ay waxyaabo kala tabanayaan ama in la oran karo waxay u baahan yihiin tala waayeelnimo maxaad u soo jeedinaysaa dadkii shacabigii Soomaaliland runtii shacabka Soomaaliland waxaan u soo jeedinayaa ugu horreyn dee madaxa tartantaba wuxuu u yaalaan iyaga ayay tahay dadka siday u hagaan waan jeclahay inay runtii wixii hore wax dambe aanay sii raacin oo cidda ummadda ama mansab ka doonaysa ama masiirkooda doonaysa inay wax ku darsato ee maamulaysa inay si fiican runtii waxa ay hadalkooda si fiican ugu dhigaan baan runtii kula talinayaa aad baad u mahadsantihiin qoladiinan muxuu ahaa warfaafinta aad baan idigu mahadnaqayaa waxa weeyaan horta doorasho fiican baa inoo dhacday alxamdulilah ilaahay baynu mahadinaynaa
caadifada oo cirka hameysay iyo ilaahay markii arrinka ku dhawaaqay ilaa siduu u dejiyay ayaan ilaahay ugu mahadinaynaa. Marka muuse iminka anigu ma tahnadinayo, laakiin waan u ducaynayaa. Ducuu mudan yahay, hawl weyn oo culus baa hol taalla. Marka waxaan leeyahay ilaahay ha u fududeeyo hawsha. Mudane Rashiid mahadsaneyd, waxaase aan ku weydiin lahayn Jamhuuriyadda Soomaaliland 27 sannadood bay dhisnayd. Caqabadaha ugu badan ee xukuumadaha amaba dowladaha dalka loo soo doortay oo haatan lagu qiyaasay ilaa 5 madaxweyne waxaa hortaagan oo caqabad ku ah in bulshadu ay kaga doonaan dowladda la dhisayo waqtigaasi hanaanka duwan hanaanka la doonayo waxqabadka amaba dhismaha qaranka looga fadhiyo oo ku saleysan qabaayil. Taasina waxay suurto gelisay in ay faraha ka baxaan oo ay tiro bataan xubnaha talada dalka la weydiinayo ee xukuumadda amaba waaxda fulinta. Ka tala ahaan, maxaa adiga maanta ku muuqday ee la gudboon madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee tala ku siinaysa, maadaama waayeelka laga marmaanka a tahay ee lagaga bixi karaa caqabado badan bulshada hortaagan maanta? Wallaahi waxa weyaan horta arrimo weyn baa horyaalla. Arrinka maxaa madaxweynaha ilaahay fududeeyo waxa weeyaan horta muranka u weyn ayna haystaa waxa weeyaan qabyaalad baa la yidhaa oo oday walba soo qaadanayo kaayis shaqaale kaa wasiiriga dhig kaagaasimeyga dhig. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in madaxweynuhu arrinkiisa isagu goosto dowlad tayo leh oo tiro yar oo dadka maamulka u xajisa waxa weeyaan cadaaladii ayaa meel xun maraysa. Marka waxaan anigu ku talin lahaa in madaxweynuhu go'aankiisa gaadho wasiiro tiro yar oo tayo leh oo marxaladaha adag soo naga saara inuu inoo doorto. Waxa weeyaan waqtigii ololaha ayaa lagu kala fogaaday, aad baa loo kala fogaaday. Marka caqabada ugu weyne horta la madaxweynaha waxa weeyaan sidii ummadda bulshada madaxweynaha u noqday iskugu soo dhoweyn lahaa ee uu muxuu ahaa qalbigooda burcad u marin lahaa, uu tuulo iyo gobol meel walba u tegi lahaa, ee wixii dhacay ka saari lahaa. Marka taana waxaan leeyahay ilaahay fududeeyo hawl culus weeyaan. Waxa kale ku weydiin lahaa Mudane Rashiid, marka laga yimaado wixii tala ah ee aad bixinayso, waxaa jira waxa tahay xubnaha waaweyn ee ganacsatada ah ee wax badan u dhuunalola, waxaa jira caqabad laga yaabo mid iyo 2-3 inay kuu muuqato oo odhan karto in maanta la daboolo oo bulshada waxaa laga qabto ama halkaa la daboolo ayaa jirta? Maxaa adiga kuu muuqda Rashiid, aanada qalbiga ku haysay ed slide markii Muuse la doortay lagu dhawaaqay talo wax muu ka qaban? Horta innaga waxa weeyaan dowlad yar baynu nahay, weli ictiraaf maynaa helin. Runtii waddanku wuxuu u baahan yahay waxqabad badan iyo horumar ayuu u baahan yahay, siiba xagga dhaqaalaha iyo shaqo la'aanta ayaynu aad ma garansahay inoogu badan. Maxamed Muuse waxa laga doonayaa madaxweynaha cusub, Allah u gargaare, waxa laga doonayaa inuu doono shaqaabuur u sameeyo shaqaalaha, dadka bulshada weyn u sameeyo shaqaabuur. Talabaad waxa weeyaan innagu dhaqaale aynu haysano waa beeraha iyo xoolaha iyo kalluun badda. Marka intaba in talaba laga qaado oo horumar loo sameeyo oo dadkan fadhiya ee waxba qaban la laga shaqaysiiyo nin walba la jeediyo ayaa horta u muhiimsan. Talada weynan u jeedinayaa waa taa inuu dadka kala jiheeyo, uu qaar beeraha ku jiheeyo, qaar xabagta ku jiheeyo, qaar kalluunka ku jiheeyo, qaar xoolaha ku jiheeyo, oo howlaha galo si aan inagu wax mar walba waxaan dul fadhinaa maamulkii. Sideetana markaynu shaqo weynay, shaqo waxaanu ka dhigaynaa madaxweynuhu waxaasu maanta sameeyey, waxaa kale u sameeyey. Marka waxa weeyaan dadkan in la mashquuliyo ayay u baahan yihiin. Bulshadii gobollada iyo deegaanada kasoo jeeday reer Hebel lahayd, waxaa laga yaabaa inay culays ku hayaan madaxweynihii. Iyaga laftooda maxaad leedahay? Iyaga laftooda waxaan leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynaha cusub ee imika la doortay. Waxaan leeyahay la shaqeeya, cagta u dhiga, innagoo aan magaraansa culays ayaynaan saarin baa nalagu leeyahay. Haddaynu culays saaro markiiba aynu gurigii tagno oo aynu lahaa Hebel iyo shaqaale iyo Hebel wasiiriga dhig, waxa weeyaan tijaahiisii iyo wixii isagu markaa rabay inuu qabto ayaynu ka hor joogsanayna. Talabaad waxa weeyaan haddii oday Hebel ninkaa uu wato loo shaqaaleyn waayo waxa laga yaaba inuu reerka kiciyo. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta baashan qabyaadda la ilaaba meel xun ina maranaysa arrinkaa in laga bogsado oo aynu dowladda aamino oo qabiil iyo dowlad isma galaane iyo qaran isma galaane inaynu waxaa ka ilbaxno oo aynu dowladdeena aamino ayaan dadka kula talin lahaa.
علي ياسين waxa uu ka mid yahay xubnaha waaweyn ee reer Soomaaliland ee ganacsatada isla markaasina wax garadka ah hawlo badan uga soo joogay dalkan isla markaasina taladiisa aanu door bidnay inay qayb ka noqon doonto ama ay ka mid noqon doonto in uu barnaamijkeena qayb ka noqdo aan mudana cali aan dalka isbeddel ba ka dhacay doorashaynu galay bulshadii Soomaaliland xisbiye kale taageerayeen madaxweynaha la doortay jawiga iyo marxaladda aynu ka soo baxnay dareen ahaan iyo qaran ahaan maxaa guul ah ee ka soo hoyn kartaa oran kartaa horta aan waa run waan u galay darashooyinkaas waxay u ekaayeen oo u dhaceen sidii ugu habsanayd intii aynu xarkaynay inagu waa hayti maartay local salon kareego ugu habsareed bay hayd taas waxa weeye waa waxa umadu iyo mujtamaacu u gaaray intii hawsha la wadeena wuxuun baa yahayd in si mujtamaaca ni waliba u bandhigo loo muxuu ahaay afkaarta iyo sidii horumar loo sameyn lahaa buu ayuu ni waliba ku dadaalayay markii uu dhamaaday hawshaasuna si fiican bay soo gabagabowday marka waxaan aanu arkaa doorashada dhacday aanu imika ka soo baxnay inay ahayd doorashadii ina soo marta tii ugu wanaagsanayd ee ina soo marta sida kale waxaan dadku haddii ay baritaan kulli ma wada dheereen inay cidun ba dheereen lahayd waxaan leenahay madaxweynaha imika madaxweynaha guuleystay labadii nin kalena waxaan baliyayay iyaguna way dadaaleen oo wax weeye iyagana labaan kiri karo hawlahay qabteen iyo halkay dilka taageen midna labaan kiri karo madaxweynaha imika dalka ayna waxa guuleysanay waxaan leenahay horta culays baa fuulay oo ammaana fuushay oo ninka codeeyay iyo nin u cadeeyay labadaba wuxuu yahay madaxweyne uu yahay taas waa ta koowaad oo aan ninan iska xigsiirayn ta saddexaadna waxay tahay waxaanu jeclaan lahay sida halka dhega ugu qoran boorarka in uu sharcigu shaqeeyo oo ummaddan waxaa ku filan cadaalad iyo waxaa la dhigtay oo la socosiyabaa ku filan marka ummadda wax loo kala qabtaa waa la ogaanayaa haddii cid wax loo hoos looga yar dhibo ka kalena birta wuu ogaanayaa si aanay taasi u dhicin dadka waxaa ku filan in loogu soo hago waa cadaalad haa maya waa sax waad leedahay malihid waa sax waad heshay ma taasun baa ummadda ina soo kabi karta waxaanad moodaa kolle in luus badan inaga muuqdo waxaan u malaynayaa allah hala garab galee inuu muxuu ahaayey luuska waxaan uga jeedaa dabacsanaa badan baa imaka dee jirta malaa in lasoo koobi doono oo dalku uu dhabo fiican oo muxuu ahaay mari doona baan rajaynaya insha allahu tacaala waxaana ila tahay inay saa noqoto insha allah way gabagabadii waxaan kula lahaa mudane cali yaasin amaan ku weydiin lahaa marka aad guud ahaan bay eegto dalkeena soomaaliland waa madaxweynihii shanaad ee shacabiga soomaaliland soo mara ee dalka ka taliya ee si nabadgelya ah ula wareega xilka sida la rajaynayay ilaahay ha ka dhigee dalka intaa waa joogtay madaxweyneyaal hore ka soo talinay caqabadaha jira xagga qabaailka kaga yimaada xukuumadaha caqabadahaas waxa weeyaan dhismaha dowladda oo sababay inay markaasi biyo dhacdo xilalkii marka qabaailku qayliyo ka tala ahaan madaxweynaha iyo gobollada amaba qabaailka laftooda maxaad fariin u dirisaa marka waxaan oran lahaa haddii lays yiraahdo nin baa islaam aada u fiican baa mahamad waxa tiri odaybaa loo yimi waxaa la yidhi wuxuu yihi wallahi garbaad leedahay beelo kii kaloodna wuxuu lahay adna garbaad leedahay wallahi adna waad wanaagsan tahay waxay tahay dadka isku dilin waxay ku fiicnaan lahayd dadka waxa danta caamka deeqda dadka haddaasaa nin walba raali geli in carurta la waayi maayo in xanaaqda la waayi maayo laakiinse kaa xanaaqan waanu yaadaa waar waan ka xanaaqay ninkaas wuu fiicanyo ku wanaagsan yahay sharciga ka kula joogaana waanu ilaaliyaa sharcigu iska ilaaliyaa yaa sharciga ku qabanaya marka anigu waxaan oran lahaa inta biyodhaca waxaa ka fiican in sharcigu hogaansamo dadka wixii wax qabanayana loo dhiibo waqtina la siiyo laguna eego qof waliba wixii loo igmiday ma qabtay mise ma qabtay xisaabtan baa laga rabaa dowladdu inay yeelato marka waxaan anigu aan kusoo muxuu jeedin lahaa madaxweynuhu xisaabtan haddii ay shaqayn waayaan hay-adihii xisaabtan kale haddii ay shaqayn waayaan oo in active noqdaan dowladduna way fadhiisanaysaa sida auditka sida maaliyadda sida muxuu ahaay xisaabaadka cid waliba hadday fulin weydo hawsheeda ay fulin weydo sida boliiska maxkamadaha marka anigu waxaan oran lahaa hawl adag oo u baahan uun in sharciga laysdaba taago sharcigu haa iyo maya buu yidhi
waxaan ka filayaa waddanka inuu horumar gaarsiiyo inuu sharciyada waddanka ka shaqeysiiyo in loo hoggaansamo sharciga waddanka ka jira oo xirjajabka iyo qabiilka iyo qaraabakiilka aan isku dayno maxaad farta ugu fiiqi kartaa ee aad xasuusan kartaa aad isleedahay maanta dalku wuxuu baahay in halkaa wax laga qabto waxaan horta xusanayaa horta abaaro baahsan baa nagu soo noqnoqday waxaan jecnaan lahaa waddankan gobollada iyo tuulooyinka in loo qodo rigag ceelbiyoodo in dhaamam la sameeyo in musuqmaasuqa waddanka ka jira la joojiyo oo midda kale cashuuraha dadka laga dhimo waxaan kaloo jeclaan lahaa inuu qabto allaahu mustacaan maceeshada inuu wax ka qabto oo aada u kacsan iyo sixirbararka madaxweyne horta waxaan leeyahay laba waddankeena alxamdulillah waxaan nahay waddan aada nabad u leh nabaddeenaas inaynu sii adkayno inaynu sidoo kale horumarka waddanka sii ballaadhno iyo insha allah ictiraaf madaxweynahanu noqdo madaxweyne ictiraafka inoo keena sidoo kale waxaan madaxweynaha u sheegi lahaa inuu waxyaalo badan oo waddanka madmadow kaga jiro kale aanba inu u baahan nahay sida dhallinyarteeni oo bilaa shaqo ah sidoo kale waxaynu kale inuu u baahan nahay inaynu dad masaakiinta oo kale amba dadka jilicda san oo kale inaynu gacan qabanno runtii aad baan usoo dhaweynna waa wax kudayasho mudan oo maxayda u baahan yahay qarankeenu madaxweyneheena waxaan lahnay soo dhowo madaxweyne waxaan on lahaa dalkeenu wuxuu baahan yahy horumar waddooyinkiiba u baahan la dhiso dhallinyarteenu waa bilaa shaqo marka waxaan on lahaa dhex noqo madaxweyne soomaalina xabsa ku rarta waa guul waayo si cadaalada ay maanta ku doorteen madaxweynahoogii waxaanan u rajaynayaa inay halkaa kasii socoto iyo meel kabdanba gaadho oo marka koowaad in cadaalad dalka loo sameeyo oo ummadda si cadaalada lagu xukumo oo marlabaadka in dhallinyarta shaqo loo sameeyo shaqo abuur u sameeyo madaxweynuhu taasoo dhallinyar badan oo maanta aqoonyahani aanay haysan shaqo waa guul aynu gaadhnay aada baan usoo dhaweynaya madaxweyne na cusub muuse bixi cabdi soo dhowo baan leeyahay madaxweyne ilaahay xilka aad lagu igmaday ha kugu shafro cimri dheer iyo caafimaadna waanu rajeynaya madaxweynaha soomaaliya madaxweyne waxaan tala usoo jeedinayaa haweenku waa qaali anigoo ah shaqaale aad baan u taageersanaa inuu haweenka uu kor u qaadan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland aan ku boorinaya